hay'adda bisha cas ayaa gurmad u fidisay dadkii uu haleelay xanuunka shuban biyoodku waxaana gurmadkaasi degdeg ah waday madaxda ugu sareysa hay'adda laanqeyrta cas ee adduunka kuwaasoo warbaahinta kula hadlay dugsiga barashada caafimaadka oo hadda ah waadharka lagu dabiibayo dadka uu haleelay xanuunka shuban biyoodku waxaana warbaahinta u sheegeen gurmadkani ay u fidiyeen inaanu ku filan doonin tirada dadka la keenay goobtani oo marba marka ka dambeeya aad u sii kordhaya waxaana warbaahinta la hadlay madaxa laanqeyrta cas ee Soomaaliland Cabdi Axmed Bakaal gudoomiyaha bisha cas ee gobolka Togdheer Cabdi Cawil iyo kormeere ka tirsan bisha cas iyagoo ka warbixiyay qaabka ay hawshu u socoto kaliya ee ay ka cabareen wax weeyaan wixii aan ugu soo talagalay ee markii hore aan u sheegnay iyo dadka halkan ay ku arkeen way kala badan yihiin waxay filayeen maalintiiba ilaa 60 qof inay arkaan haddana wuxuu ii sheegayaa jaamac maanta 140 qof oo shuban biyood ah inay shalay arkeen marka waxay ku talagaleen inay maalintii arki karaan ilaa 60 qof oo muddo 3 bilood 4 bilood lagu wadi karo laakiin hadda wax weyn laba laab iyo ka badan taas waxay keenaysaa ku talagalkoogii waxay dawo ku soo talagaleen iyo waxay ku soo talagaleen oo dhan inuu laba laabo marka hadda waxay noqonaysaa in la dalbo wixii lagu shaqeyn lahaa oo saacida oo Yurub laga keeno sida kale waxaa la ii sheegay 2700 iyo 630 qof in ilaa imika halkan lagu qabto 2700 iyo 630 qof waxa weeyaan waa hawl aada u badan oo maalin walbana 140 qof ay soo gelayaan marka burco laga tago ood weynaanu ka shaqaynaa buuhoodlaanu ka shaqaynaa waxaanu ka shaqaynaa gobolka Saraar oo Caynabo intaba waxa weeyaan dee howlahan oo kale ayaa ka socda iyo kuwo kale oo weliba nafaqeyna waa gobolka aan ugu ballaadanahay ee ururka bisha cas xagga caafimaadka gobollada Soomaaliland oo hawsha ugu badan ka wado arrintaasi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ilaa 12 dhaktar in ka badan 70 neerasa iyo shaqaale kale oo 100 gaariya markay dadku halkan yimaadaan laba loo kala saaraa waxaa la mariyaa observation wixii shuban leh meesha la dhigaa wixii aan shuban lahayn sida xundhur oo kale iyo waxyaabahaana dhakhtarkan u gudbinaa marka intii ay halkan shaqada la bilaabay ilaa 2760 qof baa la qaabilay maalintii 24 saac ugu dambeeyayna waxaa la qaabilay 140 qof marka waxaa la arkayaa baaxadda uu leeyahay shubanku laakiin nasiib wanaag dhimashadu ma badnaa maxamed siciid gaxnug telefishinka caalamiga RTN magaalada burco